habeenimadii xalay waxaa magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay buug magaciisa la yidhaahdo Af Soomaaliga Qur'aanka ku jira. Waxaana buuggan uu faahfaahinayaa xiriirka ka dhexeeya Af Soomaaliga iyo sidoo kale Carabiga. Bandhigga buuggan oo ka dhacay Hargeysa habeenkii xalay ayaa waxaa ka qayb galay aqoonyahan, dhalinyaro, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay marti sharafkii ka soo qayb galay bandhigga buuggaasi. Runtii anaga waxaa wax sharaf weyn oo ah in buug cusub uu ku soo biiray saaxadda uu ka duwan baro oran karaa meelihii hore markii hore qoraayadu ay taataaban jireen ama aad loo xantayn jiray. Runtiina waxay ku fiican tahay mar kasta oo wax la qorayo amba qofka qoraagii isku dayo wax ka duwan waxyaabihii hore loo qoray oo laga yaabo in laga dhalagsan yahay. Laakiin buuggan xiise u leeyahay waxa weeye dee qoraagka weyn wada akhrinaya ayaa dul istaagay oo isyidhi wamalaa kelmadan waaba Soomaali. Laakiin qoraagga waxaan uga mahadnaqayaa inuu aad inoogu baraarujiyey oo ina tusay in xikmad weyn ay qoraagga ku jirto. Qoraagga aad iyo aad baan kutub ogaadeynaa. Cilmi cusub ayuu inoo keenay, wuxuu inoo iba furay in la samayn karo oo gaar ahaan culimadeenna xagga diintu ay daraasad iyo cilmi baaris samayn karaan oo aynaan mar walba marti uga noqon dunida kale islaamka ama dunida kaleba cilmiga diinta iyo aqoonta kaleba aynaan marti uga noqon laakiin aynu ku dhiiran karno. Kitaabkan wuxuu kaga duwan yahay kutubo badan oo buugaag badan oo Af Soomaali ku qoran. Waa cilmi baaris cusub oo noqonaysa tixraac waxyaabo kale oo laga baari doono afka. Marka qiimuhu leeyahay ugu weyn kitaabka horta imika waa kaasi inoo horyaalla. In badan baa lalahaa afka in oromo ka soo jeeda, xaggu ka soo jeeda, marba meel baa jihaad lagu sheegi jiray. Jihaadii xaqiiqda ahayd waa tan waxa weeye waa inaynu asalkeennu ka soo jeedno oo aynu ka mid ahayn ummadda carabka. Waxyaabaha aadka aniga ii soo jiitay intii aan buugga akhriyay markaan yarayaygii iyo waliba sharaxaadii uu ka bixinayay Cabdiraxmaan waxa aadan isku weydiinay waxaa jira kelmado badan oo aynu carabta siinaynay. Waxa caawa runtii ka fahmay buuggan iyo sharaxaadaba inaynu inagu ereyo badan leenahay asalna u lahay oo aanay ahayn inaynu cid siino laakiin ay Soomaali saxa tahay. Buuggani wuxuu iba furu yahay dood cusub maadaama door hore ay jirtay in acoustic iyo semantic labadaa lagu kala abtirsanayo oo luqadda xabashigu ay semantic tahwa iyo hebrewga yahuudda iyo carabigu inay isku yihiin xagga ayagu semantic isku yihiin inaguna acoustic oromada iyo canfarta iyo xagga inagana abtirsiinta bartaa laga geliyay luqadda Soomaaliga. Markaa runtii door cusub ayuu sheekhu ilaahay khayraad siiyee aw inoo furay buugganna tacab badan buu geliyo jaamacatu Lazar oo ah runtii jaamacadaha ugu qiimaha badan dunida islaamka ama taariikhda ficaweyn ee dunidaba ayuu ka soo diyaariyey luqaadka islamarkaana baxdigana uu ka soo sameeyey. Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay qoraaga buugga Sayid Cabdiraxmaan Sheekh Xasan. Waxaana uu faahfaahin ka bixiyey xiriirka ka dhexeeya Af Soomaaliga iyo luuqadda Carabiga. Buuggan aan u bixiyey Af Soomaaliga qoraagga ku jira ujeedada ugu weyn ee buuggani waxa weeye in markii ugu horreysa aan dadka Soomaaliyeed tuso in kitaabka qoraagga uusan ahayn kitaab innaga foreign language waxa la yidhaahdo ama luuqad qalaad nagu ah. Waxaan idiin sheegayaa macnaha saabtiin dhammaan dowladaha muslimiinta oo dhowr iyo konton afar iyo konton dowladood haddaana qabdanayn ama ka badan ay jiraan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunyada ka joogto waxay noqotay ummadda koowaad ee qur-aanka kariimkiisa lagu xuso adduunyada. Taas waa mahad Ilaahay. Waxay kaloo ummadda Soomaaliyeed noqotay ummadda ugu qur-aan xafidka badan adduunyada ee meel kasta la isku raaco. Marka inagoo maaragtay taa ka duuleyna ayaa buuggan waxaan ugu talagalay hadduu Ilaahay yiraahdo inay mar kale dadka Soomaaliyeed xusaan nimcada Ilaahay siiyey ee ah jilcinta loo jilciyey kitaabka Qur'aanka inay tahay dee wax dheereedeena iyo hideheena ku jira. Cabdirashiid Cali Barre, MMTV,
hargeysa shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel abaalmarinta macmiil noqon milkiile in ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guuleysan doona hadiyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $2,500 ilaa $20,000 ka Mareykanka ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeega e-dahab